magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay 62 sano guurada ka soo wareegtay dharaartii xornimada gobollada waqooyi ee 26 Juun oo ah maalin qiimo weyn ugu fadhida bulshada Soomaaliyeed. Munaasabaddan oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Ankara waxaa hadalla ka jeediyey qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Saleban Karshe, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ankara, Cabdiqaadir Bile, mas-uuliyiin ka socday jaaliyadaha Jaamacadda Carabta ee ku nool halkan, gudoomiyaha rugta ganacsatada jaaliyadda Jabuuti, aqoonyahanna Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, gudoonka ardayda Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Runtii isbuuca xurriyadda markii la leeyahay annaga ka Soomaali ahaan ahmiyad bay noogu fadhisaa. Waxa weeye waa maalinkii xornimada la qaatay, waa maalinkii gumaysiga in laga xoroobay la bilaabay. Sidaas awgeed waxaa loo baahan yahay habeenkan oo kale in si weyn loo soo dhaweeyo, si weyn loo sharfo, qof walba Soomaaliya wadaniyadiisa uu bannaanka keeno. Bismi ittixaadi jaaliyaati alcarabiya uxib an uhanni alshacb alsoomaali alshaqiiq وكل الإخوة العرب المتواجدين في هذا المكان وكل الإخوة الأتراك المتواجدين معنا والمحتفلين معنا باليوم أو بالعيد الصومالي هبين كان دلنايو لولك نحروبايو ششيوه نغد أحبحي إنغا ينغو ديرتوه دنك نكوة انتهي دمان دمان مهدي ربك dadkii waalidka noo ahaa ee gobnimadaas dhaliyay Soomaaliyadii ay ku taamayeen 62 sano kadib ma hayna. Waxa ugu fiican oo maanta aan samayn karno waxa waa qof walba oo Soomaaliyeed inuu ka shaqeeyo Soomaaliya oo nabad ah, barwaaqo ah, mid ah adduunkana la tartanto. Waxa anagoo maanta waxa farxad noo ah in laga soo qayb galno munaasabadda 26 Juun oo lagu dalbadeeyay xornimadii ay qaateen walaalahayna Soomaaliyeed. Aad bay anaga qiimo fiican ugu fadhidaa. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo marti sharafta shacabka Soomaaliyeed kow oo waqtigoodii iyo xaaladda adag aan ku jirno annagoo og waqtigoodii soo huray imaaday. Waxaan rajaynayaa si wadajira inaan iskula shaqayn doonno. Waxaa sidoo kale halkan ugu faa'iideysanayaa in aan hambalyaha u dirno Prime Minister-keenii Soomaaliya ee la doortay Xamse. Waxaan leeyahay dhammaantiina soo dhawaada. Runtii caawa kale waa habeen, runtii waa habeen dabaaldeg reynrayn iyo isu hambalyayn dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto. Munaasabad walibana dee hadal bay leedahay, hadalkeedu waxa weeye inaan soo hambalyayno, isugu hambalyayno. Intaas waa dabaaldeg. Waxaan rajaynayaa inaynu kulay caawado faraxsanahay dhammaanteen oo ah habeen ayn dhammaanteen inu ah habeenka xorriyadda wada dabaaldegano. Qofka Soomaalinimo aan fici weydo qabiil wuxuu kaan faayaa malaha, qabiilku waxa ma taro. Soomaalinimo qofka ay deeq u weydo gobol iyo qabiil toona ma deeqayo, gobolku iyo qabiilku waxa ma taro. Marka insha allahu tacaala aan ilaashanno waxay naga dhexeeya oo ah calanka buluuga ayaa naga dhexeeya. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Ruush, warbaahinta qaranka, magaalada Ankara.